weli waxaa noo socda muuqaaladeeni taxana ahaa gaar ahaan koorsada application-ka CapCut cashirkii shanaad. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sound effect. Sound effect waa mid ka mid ah waxyaabaha muuqaalka lagu qurxiyo. Okay. Sideen ugu yeelaynaa sound effect markuu qoraalka soo galayo inuu cod yar u yeesho sound effect sideen ugu yeelaynaa. Waxaan tagaynaa audio gaar ahaan sound effect. Waxaan leeyahay kuwaan midkaan rabaa isticmaalaya. Waxaan isticmaalayaa woodkan gaar ahaan woodkan isticmaali doonaa. aad ayaan leeyahay ma jeclid marar badan inaad noqotid markuu qoraalku uu soo galayo halka uu qoraalku ku soo galayo saa u ogaado waxaan tagayaa text qoraalkan bilowgiisa falaarta geynayaa waxaan tagayaa audio gaar ahaan sound effect isla kan ayaan isticmaalaya mar labaad inaad noqotid ma jeclid marar badan inaad noqotid okay sound effect-yadu way kala duwan yihiin nooc mid kale oo isticmaali kartaa halkan ayaan geynayaa mar labaad markii oo qoraalku uu soo galayo waxaan leeyahay sound effect waxaan isticmaali karaa midkan ay ku qoran tahay click-ta ugu qurux badan inta badan sidoo kale waxaan tagaynaa halkan ayaan tagayaa mar labaad aad ayaan leeyahay plus qofka raba okay meel kasta uu qoraalku uu ka soo galayo waxaan dhigayaa sound effect calaamadan oo falaartan waa meesha laga laabanayo halkan lagama laabanayo okay waxaan leeyahay aad qofka raba hadda ka cajisaysa mar kasta inaa maxaa la yiraahdaa sound effect-ga aad soo geliso kan ayaa dooranaysa waxaad ka samayn kartaa copy duplicate waa soo marin waxaa laga wadaa copy mar labaad inaan sii copyay mar labaad waa copyay kan ayaan qabanayaa halka u baahan ayaan geysanayaa saan qofka raba inuu noqdo multimedia inuu noqdo meesha markay tahay sound effect-ga aan geey karaa inuu noqdo multimedia specialist mar labaad waa sii copyayn karaa waxaan tagayaa duplicate gacanta ayaan ku riixayaa waa jiidayaa okay meel kasta uu qoraalkayga uu ka soo galayo number 1 markuu soo galiro inuu barto waan saarayaa inuu barto xirfadaha la xiriir mar labaad waa sii mar saddexaad waa sii copyayn karaa duplicate ayaan taabanayaa okay cod gacantaada saaraysaa sidaan ayaad u riixaysaa barto xirfadaha la xiriira digital skills-ka haddana qoleed waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan waxaadna ku dadaashaan inaad soo practice garaysaan muuqaaladan nagu soo biir oo la wadaag asxaabtaada